odayaal iyo cuqaal magaalada Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxay ugu baaqeen in badalad uu ku sameeyo laba xubnood oo ka tirsan gudiga doorashooyinka Soomaaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faisal FIFA. Komishinkii hore la bedelay burcad buu ahaa, burcad. Kula warbaahintooda jirka ugu qabteen halkan oo hoteelka Maamuus oo jaada dhanka bari ka dhaca magaalada Hargeysa. Xubnaha isugu jiray madax dhaqameed Duqeyti Waxgarad deegaan ka soo jeeda bariga magaalada Hargeysa ay waxay si isku mid ah taageero ugu muujiyeen hadalkii ka soo yeedhay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, gudoomiye xisbiga wadani ee uu ku diiday xubnaha komishanka doorashooyinka cusub madaxweyne Biix uu soo xulay, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha laba ka mid ah xubnahaasi inuu dib u soo bedelo. Waxaana ka mid ah hadaladooda sidan: komishanka waxaan xalaal ahayn ee aan xeer iyo xaajatoona ku galahayn ma ogolin, gelina maayaan lana keeni maayo, mana suuro geliso. Waxaanannu ka taagannahay halkuu Qudbi Sabanku istaagay Ambasa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro halkii uu iska taagay baanu ka taagannahay, lamana keeni karo. Mana dhici karta in waxaan ku uri wax idinku jeebkiina kala soo baxdaan oo aad amba waqtiga ku lumisaan amba waxaan ku uri taariikh idinku danaydiin ku jiraa inay waxaan ku uri komishinka ka soo qayb galaan waa xaaraan. Toddoba xubnood oo xalaala la doonaya, toddobadii xalaasha ahaa waxa weeyaan kuwii hore ee la bedelay, ma suurogelaysa tan laga soo reebeen kama soo hari karto. Dee toddobadiiba soo celi haddaad maanta doonaysa inaad qaar kuwii hore aa keento. waxa weeyaan ina riyo racnaadeer waa ninkii marna wadani ahaa marna wadani ceebeynaya waa wasiir golaa dhaxa, mana iman karo ina riyo raac. sharcigaad ku keenaysa adaana soo hordhigi. Kun yar adeer waxaanu ku leenahay sharafta eeg dalka adaa u madaxweynaa Muuse Biix Cabdi, dalka adaa u madaxweyne ee garo cidi kula maamulu mayso. arrinta komishanka la isku hayo xubinta ina riyo raac iyo ruux haweeneyda hadnagu sidaasaan kugula talinana. Hadalka Cabdiraxmaan Cirro yidhi Qudbi Sabanku, annagu haddaad keeni weydo sidaad yeeli weydood bedeli weydood hadalka aqbali weydo dowga, annagu geestayadanu halka Cabdiraxmaan Cirro noo jeexo waddadu noo jeexa umaan anagu cagta saarana. Haddaad adigu taa ku dhishay aad cidna aad u jooji weydo annana taa Cabdiraxmaan Cirro maan raacna. Waa la garanayo waxa ugu jira madaxweyne. Marka laba nin loo garnaqayo, ninku wuxuu iska reebaa wuxuu deedafeeyaa, ninku isleeya ninkaasi markhaati beenaan uu kugu furaya wuxuu idhaha ninkaasi hebel aniga waa iga deedafo maragiguma furo guddida wuu ninka ku jira uu isyidhaha ninkaasi mara uu kuu qalloocinayo wuxuu idhaha kaasi guddida ima galo waa iga deedafo. Oo labada xubnoodba haddii la deedafeeyey sharciga iyo xirsiga iyo xeerka Islaamku saddexduba waa isku ogol yihiin inaanu soo noqon. Waxa u maraga marka maxkamadaha la isla galo guddoomiyaha garsoorka, ninku markuu garan waayey kiiskiisa wuxuu waan ku duray waraaqahayga isiiyo mid kale ula taga. War labada xubnood way duran yihiin madaxweyne, sideeday u duran yihiin? Waa la deedafeeyey. Saddexdaasi markay soo dayn waayeen halkee laga soo daynaya? Maxaase adiga kuugu jira? War waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddana u dalmaa hashantii sanoodii marka laba iyo badh baad maraysaa, intanay kaaga dhammaatay adii Cabdiraxmaan Cirro ku dhammaatay waqtigii ku waqtigii adii Cabdiraxmaan Cirro ku dhammaatay waqtigii aad lahayd laba iyo sano iyo badh baa ku haray. Ummaddii looma shaqayn, adigu maad shaqaysan oo ajariye iyo abaaltoona maad shaqaysan, intanay kaaga dhammaanaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, bedel madaxweynaha dalka u tahay oo ka dulqaado waxaanoo dhaaf adigu. Waxaanse leeyahay madaxweyne, adigu dadkaaga waxaa kala didinaya ku talina waxa isku soo dhoweynaya ku tali. Ummaddaada reer Soomaaliland mid mucaarad iyo mid muxaafida, mid curyaan iyo mid caafimaad qaba, mid indhaliya mid dhegala, mid walba madaxweyne aad u tahay, mid danyar iyo mid tijaara, nin walba adaa madaxweyne mas-uuliyaddaada ku saarantay. Ilaalinteeda anigu dhib kugu sheegi maayo, ilaalinteedana Allah ku garansiiyo. Waxaan kaloon leeyahay saddexda xusbi qaran waxa weeyaan doorashada dalka shicib iyo dadweyneba waa sugayaa, waa inay ku heshiiyaan oo waxay iskaga raalli yihiin yaa ay komishinka wada geeyaan oo ciddii la duro madaxweynu sideeda u eegaman leeyahay anigu.
مسؤوليات إلهية كقرصي وليس وين باكو سارة قرآن شدة بصدة هذا اللي كذا اللي محل ورابها ومدة وح اللي يروح الدنيا ذا كمنور أي نشوف السؤال الآن ليس كذا باكو سارة إلهية كوفت ذي لكن إلهية كقرصي تانوا كوجد عيرنا هذا هو ينك الله يسكوها يو حل يسكوها في حيو هذا ده كمشن كي هوري اللي بدلي برعب بوها برعب وحي سدافيين دورشدي بي سدافيين نمان دين عشقين يبي هاي وحا ندوني ناداد إلهي غان او لصوح لي او آنو كلي حاني سومالي لان ان ماشا لكينو ايو شعب كدوني نرهي راع لي راهي راع وحا نرون الله ماذا حويني؟ نكاد هي هي يطير، فيها وكلهم ما قاعد بحي يطير. كمش كاي نجكين. نو ناكسن، أو إله هي قان، أو إنه كتاب مري، نو كتاب ككبر قان إياه، إنه odayaashan waxay sidoo kale hambalyeey iyo bogaadin u direen madax dhaqameedkii soo abmeeray khilaafkii muddo ka dhaxtaagnaa laba beelood oo deerwadaaga oo ku wada dhaqan deegaanada hoos imaada degmada Elfwin ee gobolka Sanaaga walaalayaal dawadiina lama waayo waxay u muuqataa in badan bay erga tagtay in badan bay umadu yaacday in badan baa la yiri heshiis baa la gaaray in badan baa iyo laga soo anbabixinay dhacsi waxay u muuqataa umadiidii imanaysaba inay dagaalka waday waxa la wixiin soo dhexgalay iska eriya iskiinu heshiiya gamca isqabsada wax isdhalay baa tiino hadii aan kala maarmayno labada guri kala jeedaan oo dhannaba aanu kala maarmayno